boqolkii ba sagaashan ujeedada loo furay salaam cable waa in waxbarashada ummadda loo gudbiyo dhammaan fasal walba wax ka maqan ma jiro anoo ku hadlaya magaca qalam education platform qalam education platform waa salaam cable hooyada dhashawa salaam cable waxaa ka horeeyay qalam education platform qalam education platformna waxaa dhalay coronavirus aa dhalay كورونا فيروس مركي ويميت وحالها الحاجة أم الاختراع أما مصائب قوم عند قوم فوائد مركي عذر كي كورونا فيروس ويميت ددت كي لو ذكرن تيلي أي فكرة وحصوب بحذي ما دام إسكولات كي جامعات كي لو ذا حري ولا آدي وايي إن معلمين تشق الله أبوره معلمين فربضن أو كمذا معلمين تأوجو تيذا بدن مجال مقدشو أيام حوا هاي مال سو كان بلاتفورم waxaa laga duubay dhammaan casharada dugsiga sare dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose oo aan hal maad ka maqneyn macallin macallinku ka khibrad badnaa ayaa la keenay kadibna waxaa laga duubay dhammaan duruustii dugsiga sare gaar ahaan ee maxaan dhigay manhajka Soomaaliga ah ee cusba ayaa laga duubay runtii barnaamijkaasi waxa ka aflaxay arday fara badan oo aad iyo aad ugu mahadceliya qalam education platform haddana waxay gacanta ku haysaa qalam education platform in la duubo duruustii jaamacadaha ayaa hadda gacanta lagu hayaa marka waxaanna wax alle wixii wax barasho sheegta laga bilaabo maxaa waa kindergarteniska ama maxaa waa xanaanada ilaa jaamacad in lagu hayo hal flash waa horumar la gaar waayo hal flash in lagu hayo oo ummadan loo bandhigo hawshaas ay qalam ku hawlan tahay fa ilaa alxamdu marka salaam cable maadaama qalam uu dhalay ama ay dhashay hooyo aba saga waa boqolkiiba sagaashan ujeedada loo furay salaam cable waa in waxbarashada ummadda loo gudbiyo dhammaan fasal walba wax ka maqan ma jiro keybalada kale ee jira ciyaaro waa laga helaa warar waa laga helaa wax hadda laga weysanya ma jiro laakiin ahmiyadda boqolkiiba sagaashan ee salaam cable uu shaqayn doono waa soo gudbinta waxbarasho tayo leh si waddanka waxbarashadiisa sare loogu qaado haddii waddanka waxbarashadiisa kor loo qaado horumarkiisa dhaqaalihiisa nabadgelyadiisa wax walba waxay noqon doonaan cirkaasay mari doonaa insha Allah adduunku waxa ku horumaray waa waxbarasho marka waxbarashadaasan xoogga saari doonaa insha Allah haddii Ilaahay raado waxaan halkan farin ugu dirayaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ubadkooda salaam cable ay u wada geliyaan waayo waxay ka helayaan waxbarasho tayo leh oo jadwalaysan oo habeen iyo maalinba ka baxaysa maadaama kanaal gaar ah loo sameeyay marka waalidiinta Soomaaliyeed oo ubadkiina mas'uuliyad ka tihiin maantana waxaan idiin muxuu ahaay fudaynay sida waxbarashada sare lagu qaadi lahaa ayaan fudaynay marka kusoo dhawaada fariintaas waxaan rabaa waalidiinta inay wada gaarto ayna ka faa'iideystaan qiimo ahaan aad u hooseeya lacagta iskuulka ku bixisa waxaa ka lacag yar lacagta muxuu ahaay lagu bixinayo salaam cable aad ugu yar tahay marka qalam education oo laga heli karo internetka laga heli karo asagoo muxuu ahaa tab u diyaarsan la heli karo haddana fillaah alxamdu shirkadda hormuud waxay taaba gelisay sidii qof walba simikaar hormuud haysta uu ka heli karo duruustaas si kastaba waa loo fudeeyey waxbarashadii waxay ku jirtaa gacantaada waxayna ku xirantahay kaliya inaad un halmar dhag siiso oo aad dhageysato aad u maasantihiin waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha axmed abshir geed runtii salaam keeban waa loo baahnaa agaasimihii loo baahnaa waa heshay marka waxaan leeyahay aad iyo aad ugu soo dhawaada wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi